waxa siri balan tahay maanta golaha deegaanka ee degmada Gabeel ay yeesheen kal fadhigoodii koowaad ee ku dooranayaan mayor iyo mayor ku xigeen cusub waxana doorashada ka hor halkaas uu gudoomiyaha maxkamadda gobol degmada Gabeel uu ku dhaariyay 13 xubnood ee mateli doona golaha deegaanka ee degmada Gabeel intaas kadibna waxa la doortay mayor iyo mayor ku xigeen cusub marka mayorka magaalada uu ku tartamay mayor kore magaalada Maxamed Aamin Umar Cabdi iyo sidoo kale Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad oo kursiga mayornimo kula loolamay mayorki hore waxaan halkaas xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabeel ay cod gacantaaga ku doorteen mayorki hore ee magaalada Gabeel mudane Maxamed Aamin Umar Cabdi oo haatan loo doortay mayorka cusub ee magaalada Gabeel halka ku xigeena loo doortay Dr. Cabdullaahi fadhig waxaana kala fadhigani koowaad ka soo qayb galay wasaaradda iskartiinta tiknoolajiyada Cabdi Sheekh Cabdullaahi Suufi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha farasaabka gobolka iyo sidoo kale xogeyaha fulinta iyo mas'uuliyiin kale Maxamed Aamin Umar Cabdi waxa uu codeeyay 7 xildhibaan oo ka tirsan 13 xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Gabeel Cabdirashiid Haybe waxa uu codeeyay 3 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabeel sida ayuu Maxamed Aamin Umar Cabdi ku yahay gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gabeel gudoomiyaha ku xigeenka golaha deegaanka waxa uu tartamay Cabdullaahi cid la tartantayna ma jirto waxana uu codeeyay 12 xildhibaan sidaas uu isna ku yahay gudoomiyaha ku xigeenka cusub golaha deegaanka cusub ee degmada Gabeel ee lagu dooranayay gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka oo loo doortay Maxamed Amin iyo Cabdullaahi waxa la ilaahay xilka ku asturo xildhibaanada kale waxa leeyahay wada shaqayntu marka hore ragu marku tartamayo faasha siyaasadii de waxa weeyaan tartan baa lagu jiraa colaad maaha nin waliba xil buu doonayaa Cabdirashiid iyo waxa tartamayay Maxamed Amin imika laga bilaabo waxa filaya way soo dhamaatay tartankii xilfitankii la isku hayay ee siyaasadeed oo ahaa nin waliba kii kursiga fadhiisan lahaa maanta waxaa la idinka baahan yahay dhammaantiinba laga bilaabo gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku-xigeenka iyo xildhibaanada kalaba sidaa ummadda gobolka Gabeel ku nool dhammaantiin ugu tafaxaydan lahaydeen in ay horumar u gaarsiisaan halkan ka sii sarreysa si fiican bay isu doorateen waana ku mahadsantiin kolley tartankuna waa wax furan marka horta labadiina qole tirtamayay ama labada maayare tirtamayay inay midna kolley uu guuleysan lahaa midna wuxuu noqon lahaa unka hambalyeeya inay sambaliisaan kolley Cabdirashiid waxaan leeyahay inay sambaliisaan shaqo fara badanna way inta halaasaa horeba loo sheegay oo waxaa soo gasheen meel cusub iyo maamul cusub iyo xildhibaanimo cusub oo aydan de hore kulli waxa laga inta badan ugu jiri jirin dowladda hoose aanu muddo dheer baga shaqayn jiray kulli dadku wax badan bay ka aaminsan oo khaldan Maxamed Amin waxa laga rabaa de golaha deegaanka inuu isku wado oo aanu u kala haysan ninkii uu codeeyay kii aanu codeynin inay isku mid noqdaan oo isoo rankaasina kuma codeyn kaasina uu ku codeeyay ma anfacaysi Maxamed Amin Maxamed Amin waxa laga rabaa in labadan isku mid oo ahaadaan kooban baahiyuna ciidda ka badan yihiin weli waxa intaa inoo dheer filasho fara badan rag dhalinyaraha tihiin aqoonyahana tihiin wax badan baa laydinka sugayaa inaad qabataan ka ilaahay idin fududay waa xil aad iyo aad culus waa xil u baahan in la geliyo waqti iyo dadaal fara badan sidaa hore loo sheegay ciddii u codaysay iyo ciddan u codayn baa gudoomiyihiinu waa xubno ka tirsan ama xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka shaqadana loo wada dhaqaaqayo marka taan inaad ku wada baraarugsanaataan dadaalkiina aad muujisaan kolley waad naga ogtihiin maa ujeedooyinka waay qof markuu meel isu sharaxo yoolka uu kaleeya ujeedadiisa oo cadda marka taan uun waa dardaar weeye dardaarka labaad kale waxa weyn isku wado tiimka isku wado 12 xildhibaane kale ama 12 xildhibaane kale marka gudoomiye kuxigeenka laga reebo oo maaragtay shaqadu labay u dhaxaysaayo waa shaqada guud ee la wada leeyahay hadhow gudiyad soo qaybin doontaan in mid waliba maaragtay doorkiisa ka soo baxo kaasna dardaaran waa la xajiyay telefishinka qaranka Gabeel.